ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore ee saaka xabsiga u taxaabay qoraa maxamuud jeesto oo ka mid a bahda abwaanada ee gobolka Togdheer. Haddaba barasaabka gobolka Togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafoqo ayaa mar uu ka hadlayay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha dhowaan loo soo magacaabay gobolkaasi ee kulmiye. Waxa uu si adag uga hadlay xadhigaas ay maanta ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer xabsiga ugu taxaabeen qoraa maxamuud jeesto oo ka mid a bahda abwaanada ee gobolka Togdheer kadib markii uu maalinimadii shalay qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook, kaasoo ku dhaliliyey xukuumadda uu gargudeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi. Maanta waxaan ognahay dowladdan aynu haysanno iyo nimcadan iyo quruxdan iyo xisbiyadan iyo waxaan aynu ku faanayno, rag baa u soo dhintay, rag baa u soo dhaawacmay, caruuraa u agoomoobay, intaba in dhugta lagu hayo, maskaxdana lagu hayo, dhallinyarada aqoonyaha ka sheeganaysa. Waxaan rajaynayaa inay taariikhda dib u raacaan oo wax badan oo la soo maray quruxdan ay leeyihiin iyo aqoontan ay ku faanayaan wax badan baa ragu soo maray, dhib baa loo soo maray. Waxay moodayaan dhallinyarada social media isticmaashaa inay qoraan iska daayeen, guryahooda kama soo baxeen, haddii dowladda ay soo gaari lahaayeen maxay ahayteen faqishtaa shalay. Waxaan ognahay gobolka Sool nabadayn baa ka jirta oo ka socota, wasiiradii qaranka oo dhan ayaa u soo gurmaday, wuxuu soo qoray intuu maxamedka ahin axmed wasiirka arrimaha gudaha soo qaatay ayuu wuxuu yidhi waajibaddii SRM ee dadka masaakiinta ah xoolahooda iyo guryahoodii bililiqaysatay maantana laascoon u socotaa inay soo bililiqaysato oo intii hadha ay soo qaadato qoodhin iyo xeeladii idinkaa idin weydiiyey. Kaasi ma qarandumis baa mise waa aqoonyah? Waa qarandumis baa leena qof dhinta weeye ciddii u hadasha oo arrinka ka hadashana iyadana qaridumis baan u aqoonsanaynaa. Waa tallaabana laga qaadayaa ciddii noocaa u dhaqantay iyo ciddii la midaba, waayo wixii la soo maray iyo dhiiggii loo soo shubay meesha tan ayayna ka warhayn. Marka aqoonyaha noqon maayo inay hebel la noqon maayo tallaabaa laga qaadayaa. Waa maxamed damaashaa telefishinka CBA Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.